ఇది సూర్యుడు వల్ల ప్రజలు సూర్యుడు వల్ల ప్రతి వారి waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka dowladda koonfur galbeed Soomaaliya soo gaaray madax kala duwan oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka dowladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qayre sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug
إن حاف سدوا كل واحد سوى جاري إن شيخ شاكر وحكومة دا إن ما إن قلها وزير دا قل مدوك مدح واه سدوا كل إن واحد سوى جاري قدوميها قبل كبنادر إن أهنا الطوقة مجال دا إن إنجنيريسو waxaa kala soo gaaray magaalada Baydhabo wufud aad u kala duwan sida wasiirka gaashaandhiga wasiirka amniga ee dawladda federaalka sidoo kale waxaa soo gaaray madax aad u ballaran waxaana garoonka shaad gudood Elport ee magaalada Baydhabo ku soo dhaweeyay madaxweynaha dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ee gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdiqaadir Shariif Shaqoonamey gudoomiyaha ku xigeenka dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee labaad mudane Aways iyo dhamaan golaha labada gole ee dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaana la filayaa in shirka loogu hadlayo arrimaha gudiga shirka gudiga amniga qaran uu ka furmi doono magaalada Baydhabo kaas oo la filayo inuu maalinta bari ah uu ka furmo waxaana la filayaa inay soo gaaraan madaxweyne Axmed Madowe iyo madaxweyne Waare haduu Ilaahay raado wufud aad u kala duwan baa hadda ku soo qulqulaysa magaalada Baydhabo wasiirro heer federaal wasiirro dawlad goboleed iyo sidoo kale wasiiro ka kala socdo dhammaan dawladda goboleedada waxaana la filayaa inay soo gaaraan qaybaha baasha caalamka midowga Yurub iyo qaab ka socda ama erga ka socota Mareykanka oo ka wakiilka iyo urur goboleedka IGAD dhammaan waxaa la filayaa inuu halkan ka furmo shirkii maamul goboleedada magaalada Baydhabo dawladda kumeelgaar u ah dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay maanta martigelinaysaa dhammaan madaxdii dalka ugu sarsareysay heer federaal iyo heer maamul goboleedba waxayna inta badan maanta ay diyaar u tahay inay soo dhaweeyaan shacabkooda iyo madaxdoodaba wafuudda ka kala imaanaysa gobolada dalka si ugu horreeya caasimadda dalka magaalada Muqdisho marka waxaa la filayaa in shirka uu ka furmi doono halkan shirkan uu ahaan doono shir loogu hadlaya arrimaha amniga guud ahaan dalka Soomaaliya marka waxaan rajaynaynaa inuu shirka ku furmi doono si nabad ah uuna ku soo dhammaan doono si nabad ah hadduu Ilaahay raado marka wariyaasha dhammaan walba oo joogaan guud ahaan gaar ahaan wariyaasha ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya dhibaatada ay u mareen iyo sidii ay u soo dhaweynta ugu qayb qaateen iyo dhibka u soo mareen wariyinimadaba waa ugu mahadcelinaynaa waana ku mahadsantihiin dhammaantiina waxaad in leeyahay shaqo wacan shaqadaana ha ahaato shaqo insha allah loogu adeegi doono shacabka soomaaliyeed gaar ahaan shacabka koonfur galbeed aad baa u mahadsantihiin waxaan yaana ka tegin waxaa soo dhaweynta ka mid ahaa madax heer gobol iyo heer degmaba ay ku jireen sidoo kale agaasimayaasha guud dhammaan taliyaasha ciidanka taliyaha ciidanka ugu sarreeya dawladda federaalka soomaaliya